warkan qoraalka ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Mudug, khaasatan dhanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa waxa uu ahaa amar ku socda dhammaan shaqaalaha ajnabiga ah ee ka howlgala deegaanada gobolkaasi qaybta ay maamusho Puntland. Qoraalkan oo kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, ayaa waxaa lagu amray mas-uuliyiinta xarumaha goobaha ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, madaxa laanta socdaalka ee gobolka Mudug, isku duwaha shaqada iyo shaqaalaha gobolkaasi in muddada loo qabtay diiwaangelinta shaqaalahooda ajaanibta ah ee ka shaqeeya xaruntooda ay u hoggaansamaan ama tillaabo waafaqsan sharciga laga qaadi doono dibna loogu celin doono wadamada asal ahaan ay kasoo jeedaan. Dhammaan madaxda xarumaha la soo sheegay ayaa lagu wargeliyey in ajaanibta u shaqeeya ay kasoo diiwaan geliyaan xafiiska wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Mudug ugu dambeyn 30-ka bisha Diseembar oo ay ka harsan yihiin 16 maalin. Iyadoo la xaqiijinayo hoggaansanaanta sharciga ajaanibta gobolka Mudug ka howlgasha lana fulinayo siyaasadda dowlad goboleedka Puntland ee ku waajahan hirgelinta shuruucda dadka ajaanibta ah ee ka shaqeeya gobolka, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shirkadaha geerka loo leeyahay inay soo diiwaangeliyaan shaqaalahooda, ayaa lagu yidhi warqaddani qoraalka. Sidoo kale warqadda qoraalka ayaa waxaa lagu tilmaamay in muhiimad gaar ah ay leedahay diiwaangelinta ajaanibta, lana xaqiijinayo sugnaanta amniga iyo ka shaqeynta la socodka xaaladooda dhaqdhaqaaq. Si kastaba haatee, qoraalkan kasoo baxay maamulka gobolka Mudug ee dhanka Puntland ayaa imanaya iyadoo qaybta Puntland ee gobolkaasi ka tirsan ay ka shaqeeyaan ajaanib kasoo jeeda wadamo kala duwan. Idaar Usmaagne, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.